كلن تو نيكس نطاول يلا امريكا لي برامج كني فلان كاين تورك وربحنا لنا عند الناس تاع عالم كلن قد بدا تكون غدو تاع مراك انا طاول الحو وين دلك مروكو اك بلارن يدفاي سي عيدان كسميسته حدود الجزائريا اللي وداكت اي حصه تقال او لبدا سي دل ودخايسا او مارك لي وجه كلا ييلا كرتا عن قبطينتي يغو ريسي او بايدن كو دواقي اي بوتين او كلا غويي غولين دنيدا واف لبيد يي كيهدي حالته او سيخ مانس اي قودبو ترابيلا aya idinka yadawashana qimaale shinaha oo cun qabtay in ku soo rogay shirkadaha ugu waaweyn dalka Mareykanka ee hubka Suubiya iyo waliba kuwa ay la biyaxsadeen ibaadari ku dhawaaqay inay muslimiinta iyo kristaanka midoobeen iyo qadiyada midaysay oo dad badan soo dhaweeyeen dalka mida kuwa caalam islaamiga oo asagana sanado badan kadib haweedisa dib loo furay diyaaradaha caalamiga ah oo dul heehabaya trenka gargaarka sida ee gaaray Afghanistan iyo sida loogu riyaaqay ninkii Turkiga iyo tirada galbeedka qorta isku galiyay oo asagana xabsiga lagu sii hayn doono ayadoo dalab ay ka timid maxkamadda reer Yurubna ganafka lagu dhuftay khalkhal ballaaran oo dhinaca amaanka Puntland laga soo sheegay iyo sidoo kale halisaha waaweyn ee qaraxyada halkaas ku soo badanaya iyo waliba arrimo kale oo ku saabsan noqon doontaan qaraxyada halkaas ka soconaya qodobadaas iyo kooxad ku qirin doontaan waa 22kii bishii Febraayo waa 2022 sanadku dabcan waa maalinimo dawashna qimaha sarisa waa markii la barnaamijka ni falqaynta wararka bixinta aad u nasiyada barnaamijka ni behind the scene qaybta english ka hada dawo shirka maalka tabaan dawo doontaan shirkada amal group iyo adeegyada loo bogey xawaalad internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geeyga iyo waliba caalamka ka faa'iideysto adeegyada amal group aan ku bilaabay soo kaano boraysiyo dawashna qiin hale iyo xaaladda reer galbeedka iyo ruushka ee gidi ka taagan dalkaas Ukraine ay sii xumaanayso wajiyo kala marba si yelanayso ayaa warwareynta dalka Mareykanka waxay noqotay isha ugu ballaaran ee hadeerto la haystay kaliye ku aadan waxa ka soo jiijiray waxa loogu yeeray markaas xaaladda ka taagan dalkaas sida ay warwareynta ugu dambeysay ay sheegayso isla markaana ay muujinaysaa waxa dawladda dalkaas qorsheysay ayaa leeyahay oo waaxda dhinaca dabagalka u qaabilsan ee dalkaas hay'adda sirdoonka qaranka dibadda ee FSB loo yaqaan dalka Russia ayaa dalka Mareykanka waxay sheegayaan hay'adahooda warwareynta in ay sameeyeen in dad badan dilaan marka ay qabsadaan dalkaas Ukraine qayb ahaan isla markaana dadkaasi ay u kala saaraan dad ka carra dalka iyo dad qaata markaas mabaadiida ruushka oo ah in ay dawlad xaniyada noqdaan sidaas waxaa lagu sheegay arintaas xasaasiyashay dawladda dalka Russia ayaa sheegtay in ay sahamay yaratay wax liis oo dil aysan sameeyin dhanka kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa qalinka ku duugay isla markaana saxeexay inuu aqoonsaday laba gobol oo ku yaala dhinaca bari ee dalkaas isla markaana kala ah gobolka Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ama Luhansk sidaasi waxaa lagu sheegay war shir jiraa'id oo uu ku qabtay magaalada Moscow xarunta dalkaas kuwaas oo dadku ka qayb galay ay meel fog ka fadhiyeen kulankii uu madaxweynuhu soo qabanqaabiyay kulankaas madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in la ogaado marxaladda ku aadan waxa uu ugu yeeray tan sidaas waxa uu ku tilmaamay in ay qadiyad ay tahay labada gobol ee kala ah dhinacyada Donetsk iyo Luhansk sidoo kale uu ka digayay in gobolka Donbass ay dawladda dalkaasi ay Ukraine ay ka sameeyso waxa arqalada oo ay ku jirto ayuu yiri in ay dad culadiso dhanka kale dalalka reer Yurub ayaa aflabadii ka yiri arintaas iyo reer galbeed koodan xogyaarimaha dawladda dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in ay dawladda dalka Mareykanka ay arsa doonto dalka Ruushka isla markaana cun qabatay saaraso daqiiqad kadib hadalkiisa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa go'aan ku gaaray in labadaas gobol ee loo aqoonsaday jamhuuriyadaha gabi ahaantood cun qabatay degdeg la saaro iyo in aysan ka shaqeynin abid shirkadaha Mareykanka sidoo kale la sheegay in talaabooyin cadcad oo kala qaadan doono madaxda midowga Yurub ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha Charles Michel iyo haweenada Ursula von der Leyen ayaa dhamaantood cambaareeyay waxay ugu yeereen cambaareen xun kadib markay ku tilmaameen in qabsashada Donetsk iyo Luhansk ay tahay ay yiraahdeen duulama ka dhana dalkaasi Ukraine iyo sidoo kale ciidda dalkaasi oo la sharaf dilay waxay ku tilmaameen in arrimahan oo dhan ay keeni doonaan cunaqabateyno degdeg ah iyo weliba in talaabooyin adag laga qaado kuwaas oo ka dhan noqon doona waxay ugu yeedheen talaabadan sharci darrada ah ee dalkaasi ay qaateen Joseph Borrell xogeyaha arrimaha dibadda ee midowga Yurub isaguna wuxuu ku tilmaamay in ay sidoo qorsaha badan ay arrintaasi ay uga fadhiisan doonaan golaha baarlamaanka dalkaasi madaxweynaha golaha baarlamaanka Roberta Metsola ayaa la sheegay in isaguna uu markiiba uu sheegay in arrintaasi ay muujinayso sida ay dalkaasi doonayaan inay ugu durduriyaan dalka yar madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka Chaksil Fanna ayaa isaguna sheegay in ay Mareykanku warwareyntooda iyo dhammaan satelliidada iyo agabka ay haystaan oo ay dul taagan yihiin dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Raashiya sidaa daraadeedna ay muuqato in dhammaan waxyaalaha soo baxaya ay muuji doonaan dagaal halkaas ku gali doonaan noqon doona dagaal dhigmayda oo ka dhigan in ay dhibaato aad u xoogan geystaan wuxuu sheegay hadii dagaal dhaco inuu san noqon doono dagaal qiimo yar ku kaca isla markaana ay ku dhimaan doonaan dad badan oo waxba galabsan rayida
kiba kalena ku barakici doonaan wuxuu intaas ku daray in dawladdu ay gursi horeysay ay la wadaagtay xasaradda si hay'adda xuquuqul insaanka fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland si loogu ogaado ay u yiri in ay dhibaato aad xoogan ka sii jirto madaxa guud ee hay'adda qaramada midoobay ee arrimaha si madaxda ka ah ee loo yaqaan UN High Commission for Human Rights Shal Pechlet ayaa waxa ay sheegtay in waxyaalo kasto halkaas ka dhacay in qodobna dambiyo dagaal oo aan dhaha laga qarsan doonin iyagoo tilmaamay in ay wadnaha farta looga hayo arintaas shirkiga golaha amniga qaramada midoobay ayaa isagana la isku farasaaray isla markaana gursi horeysay ayaa xogayaha guddiga qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu joojiyay safar uu ku tagi lahaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo si uu uga qayb galo shirkii xalay ee adkaay halkaas ka dhacay shirkaas ayaa waxa qir iyo qir isku noqday xubnaha ayagoo si adag looga wada hadlay arrimaha ay ku tilmaameen in ay yihiin dhamaan tud kuwa cawaaqib xuma keeni kara isla markaana xaaladu ay sii darnaa doonto dalal trapela ayaa markaasi u soo saftay dalka si ruush iyadoo laakiinse meesha ka muuqatay in ay dalalku ay u muuqdeen kuwa si markaasi kala tagaya si kastaba ha noqotee dalka japan ayaa wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ku tilmaamay inay dulmi tahay waxa lagu sameynayo dalka ukraine waxayna sheegeen inay waxay arkaan ay tahay foolxumooyin aad u waaweyn hase yeeshee safiirka dalka shiinaha ee u fadhiya qaramada midoobay ayaa isagu diiday in uu qaato meeriska iyo hadallada kasoo baxay reer galbeedka wuxuuna beddelka sheegay in arinta looga baahanyahay in la istajiyo isla markaa dulmasiyad lagu eego dhanka kalena dalka hindiya ayaa isaguna door dhexdhexaad qaatay kadib markii uu u muuqday inuu dalalka reer galbeedka dhabarka u jeediyey safiirkooda u fadhiya golaha amniga qaramada midoobay ayaa ku tilmaamay in xiisadda lagu dejiyey wuxuu ku yeedhay wadahadal iyo weliba nabadgelyo isagoo sheegay inay walaac xoogan ay ka qabaan qadiyadaasi balse ay sidoo kale u baahan yihiin in dhinacyada oo dhan ay nabadda ku tacaalaan arrimahaas ayaa waxay muujiyeen in shirkii golaha amniga qaramada midoobay uusan hawo yaraatee uusan ahayn mid saxan sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Japan oo isaga la yiraahdo markaasi Yoshimasa Hayashi waxa uu ku baaqay shir ay isugu yeedhaan dalalka group 7 loo yaqaano ama todobaad dal ee adduunka ugu tirtirsan dhinaca dhaqaalaha ayagoo soo ku sheegay in ay shirkaasi uga wada hadli doonaan xaaladda sii xumaanaysa dawladda UK waxay sheegtay in iyaduna ay ku qaadi doonto cunaqabateyn degdeg ah ay saari doonto iyadoo hadlaysay gabadha wakiilka waa golaha amniga qaramada midoobay oo fadhida dalka UK ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in dawladda dalkeedu ay gaadho go'aan kama dambaysa oo ku tilmaantay in ay markaasi ay noqoto xaaladdu mid ay ka fiirsan doonaan talaabooyinka qaadi doonaan ay noqon doonto kuwa isku xiran si hadalka u dhigtay halkan kaga socotaan wararka uu calaadin cadmaasiyada caalamku dhan ee raisaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu sheegay in uu amaanayo go'aankiisa uu ku soo rogay inuu sharciga xaaladda degdegga ah ee dalkaasi uu adeegsado kooxihii ayagu kala xiray dalalka Canada iyo Mareykanka isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu sidoo kale taageerada baarlamaanku ay siiyeen ay ku taageereen inuu meel mariyo inuu meel mariyo ra'iisul wasaaruhu go'aanka loo yaqaan xaaladda degdegga ah si loo bartilmaameedsado wax loogu yeeray markaasi dadyoogii sameeyey kacdoonka jira dhaqaaqyadii dambiyada ahaa inay yihiin koo meel mara waxa uu sheegay in ay hayd mas-uuliyaddiisa inuu sameeyo wax kasta isla markaana taasi uu sameeyey inuu la soo dego isla markaana uu meel mariyo sharciga loo yaqaano markaasi sharciga xaaladda degdegga ah ee dalka qaybta labaad oo sheegay qiimaha la warka calaadin cadmaasiyada